dowladda hoose ee degmada Burco oo fulinaysa wareegto rasmi ah oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo ku wajahan soo celinta bilicda guud ee magaalada Burco ayaa waxa ay muddooyinka ugu dambeeyayba wadeen olole ballaaran oo ay ku hirgelinayaan bilicda magaalada Burco. toddobaadkan gudihiisa waxa ay si rasmi ah u bilaabeen in ay hagaajiyaan wadooyinka magaalada isla markaana ay ku khasbaan dadka kuna qanciyaan inay dhigaan marmar isku xidha guryaha iyo laamiyada. waxa kaloo ay maanta si rasmi ah golahan deegaanka ee degmada Burco ay si rasmi ah u tilmaameen inaanay haba yaraatee u dulqaadan doonin in xarkaha leyrka ee shirkadaha isgaarsiintu ay isticmaalaan ay dul heehaabaan muuqaalka duleed ee magaalada Burco, isla markaana loo baahan yahay in dhulka hoostiisa la mariyo. waxa ay si cad u ballan qaadeen inay ganaaxi doonaan shirkadaha isgaarsiinta iyo kuwa leyrka ee guud ahaanba isticmaala waayirada. maayir ku-xigeenka magaalada Burco Maxamed Xoday iyo xogayaha fulinta ee dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Burco oo iyagu halkaasi ka hadlay ayaa dadweynaha fariin adag u diray. aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadweynaha reer Burco oo si aan kala xad lahayn hawlgallada dawladdu hayso fulinaysa had iyo jeer u taageera. waxa kale oo aan halkan u marinaynaa wadooyinka dhagaxu yaalaan cidda dhagaxaale inay ka gurato. shirkadaha waxaanu ku adkaynaynaa sidii amarka wasiirka arrimaha guduhu uu hore u sheegay waa in la mariyaa dhulka hoostiisa oo keebilkii la raaciyaa oo sida caalamka kale laga dhigaa oo foolxumadan birahan iyo xarkaha faraha badan leh sharaayga badan leh ee waxyeelada dadkii u keenaya ee foolxumada magaaladii u keenaya waxaanu leenahay inay ka furtaan. haddii awaamiirta u hanuunsan waayeen qaadan waayaan waxaanu ganaaxi doonaa ganaaxii kululaa ee wasiirka arrimaha guduhu ka